xasuusta bishii ammaanta, bishii dhalashada xabiibka, bishii khayrkiyo wanaagga inay birito imaanin. Bakhilnima ma u laaban qofkii gaaray bakhiila, badinta saliga xabiibka billaahi inuu habaabay. Qofkii badiye xasuusta, cuntana bixiye nigaysta, daliil badan wuu helaa adigu baro diinta fiican. Baryow saliga xabiibka, kuwii badiye koryeela, ku dheh barakiyo la dhowris, baryow ilaahow na gaarsii.